iyadoo ay sii kordhayaan dadaalada ay wadaan dhallinyarada magaalada Gaalkacyo ee ku aadan dib u soo celinta bilicda iyo dhiraynta magaalada ayaa ardayda dugsiga sare ee Cabdullaahi Ciise Maxamuud waxa ay maanta ku dhawaad 100 geed ku wareejiyeen urur ka horseedka horumarka oo ah urur isku xilqaama inay ka shaqeeyaan dhiraynta deegaanada gobolka Mudug ee Galmudugga. Munaasabadda ay ardaydu ku wareejinayeen geedaha ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha ardayda Cabdishakuur Cabdulqaadir Cismaal iyo Anise Maxamed Cali oo ka mid ahaa ardayda dugsiga sare ee Cabdullaahi Ciise. Iyagu maanta wareejiyey geedahan waxa ayna sheegeen in geedahani ay bilow u yihiin kaalinta ardaydu ay ka qaadanayaan dhiraynta xoojinta bilicda magaalada Gaalkacyo. Waxaan go'aansanay inaan ka qayb qaadano bilicda deegaanka iyo horumarinta, sidaas daraaddeed iyadoo deegaanku urur leeyahay, waxaan saakay fikirkan oo aan dhammaanteen ku wada mideysanahay. Waxaan garanay inaan deegaanka xooha ururka horumarinta horseed gobolka Mudug aan ama Gaalkacyo aan ku wareejino dhir gaaraysa 50 geed. Sidaas daraaddeed aan jecelnahay inaan labada dhanba inaan uga qayb qaadano, labada dhanba inaan ku beerno si magaca deegaanka Mudug ama Gaalkacyo ay u wada ahaato mid cagaaran haddii ilaahay kuuran yahay. Afka ardayda wax ka barata iskoolka Cabdullaahi Ciise, gaar ahaan Galaaska Form 4, waxaan halkan ugu soo talagalnay inaan guddiga hooseedka aan ku wareejino dhir, waayo activity ka wanaagsan oo la qaban lahaa ma jirto. Waxa la qabto waxaa ugu wanaagsan bilicda deegaanka oo la dhiso. Deegaanka bilicdiisana waxaa ka qayb qaato waa cagaarinta dhulka. Sidoo kale dhirta waxay ka mid tahay, waxaan ku qaadanaa maadooyinka biologyga sida maadada biologyga oo kale, waxay ka qaadataa oxygenka soo galaya hawada deegaanka. Marka in ayaga laga bilaabo activity-ka ugu horreeya waa midkaas ka mid ah. Mida kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan guddiga horseedka ee noo suurtageliyay inaan ku wareejino geedahan maanta. Activity-geenu macnihii intaas kuma koobnaan doono. Maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Cabdullaahi Ciise Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi ayaa isna sheegay in ardayda iskuulka Cabdullaahi Ciise ay markasta diyaar u yihiin ka qayb qaadashada horumarinta adeegyada bulshada. Waxaana ugu deeqnay ururka horseedka horumarinta gobolka Mudug dhir gaaraysa ilaa 50 geed oo aan ugu talagalnay bilicda deegaanka, iyadoo iskuulku sanad kasta markay arday ka qalinjabinayso ay ka qayb qaataan activity-ga. Gudoomiyaha ururka horseedka horumarka Bare Sheikh Saciid ayaana uga mahad celiyay ardayda maamulka dugsiga sare ee Cabdullaahi Ciise ka qayb qaadashada dib u soo celinta dhiraynta magaalada Gaalkacyo. Waxaan rabaa inaan dhaho waa mahadsantihiin sida u garateen inaad ka shaqeysaan horumarka deegaanka idinkoo marxalada adag iyo weliba xilli waxbarasho ku jira. Waxaa tusaale u tihiin dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka asaagiina ee waxbarta. Waxaan rajaynayaa inay ardayinka kaleeta ee deegaanka wax ka bartaan idinku daysan doonaan oo ay horumar ka shaqeyn doonaan. Horumarinta deegaanku ma aha mas-uuliyad qof gooniya saaran, dhammaantiin bayna wada saaran tahay. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.